سدح بقول يو كنتن قويس وكميدة دادك أبارتو ساميسي كودا قانتولة دا مدنما كونفورتا واجير يباديه دا يالا قارسي راشين داقا ومدى بلوينة كوفلان أبارها وقت جنشرة حولها دمانا يا محل دي جري أونكا رفاتكا وح إله وصوكو بكرو الحمد لله رب العالمين وحانا لسي سليد وحانا لسي سكر وحانا لسي بريس وحانا لسي شوغو وحانا لسي بر الحمد لله رب العالمين ما هدا إلهي بقى اسكالة وحيس محوها أسي مدن دادكي اسكالها يسو ديوي يحوقو دك راشين كانو كوبنا بر بريس سكر سليد بوشو يغار كالي ايا وحا بحيسي هايات سمفالو لغالي ايها ودن ككويد وحانا كم هاد عليا دادكي لغارسيي رامدنا ما نهاي قد ما هتسنتين انت وحناك انت غير الله يدين سيو راشين في عم بانا لسي اه قل لي باشا يا سكر يا بريس يا سليت يا بر حاس كلان ام هاد علينا ان دتكي كان حولها ان سو شقي سو ديبي ما هاد صدحات وحاس كلا دتكي ان سو غارسيي iyo dadkii maaragtay ku soo hawshooday halkaan noogu keenay ilaahay baa mahadda iska leh waxaan u aragnaa raashinkan raashin reer xaas bil ku noolaan karo waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ilaahayna jisa iyo khayr ka sii waxay sheegeen inay baahi badan u qabeen aadna ugu faraxsan yihiin maasha Allah wadanka waxa ka dhacay abaaro xoolihii way baabeen wixii harayna ilaahay baa og sida xaalkooda noqon doono maanta waxaan helnay raashin qiimo badan oo aan aad ugu faraxnay ha bur ah ha saliid ah ha bur boorash ah halkii aan bur iyo boosho saliid cusbo caleen maasha Allah aad baan ugu faraxnay maxamed maxamed nuuri oo kamida masuuliyiinta hay'adda raashinkan bixisay ayaa ka warbixiyay deeqda ay qaybiyeen wuxuuna u mahadceliyay dawladda Kuwait safaaraday dawladdaasi ku leedahay waddanka Kenya iyo dadkii la soo baxay deeqdan waxaan maanta ka qaybinay tuulada Madnimo ee Wajeer Wajeer South raashin dhan 300 iyo konton qoys oo dadkii ay xooluhu ka dhamaadeen ah loodoodii iyo sida arkayseen sawirradii hore aad ka arkayseen xoolahoodii oo dhan ayaa dhamaaday biyihiina way gureen abaar xun baa jirta sidaa darteed dawladda Kuwait ayaa waxa maanta waxay soo gaarsiisay raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo waxa laala wixii qoysku u baahnaa oo muddo bilooyin ahaynaya waxaan u mahadcelinaynaa dawladda Kuwait iyo safaaradda dawladda Kuwait ee dalka Kenya gaar ahaan waxaan kala u mahadcelinaynaa maamulka tuulada Midnimo oo iyaguna naga saaciday inay qabsoonto munaasabadan oo ay ka faa'iideystaan dad inta la'eg waxaan gaar ugu mahadcelinaynaa hay'adda jamciyadda Afaq Al-Khayr Al-Kuwaitiya oo iyadu markasta garab taagan dadka meeshan dalka Kenya guud ahaan gaar ahaan dadka noodistan aad iyo aad ayuu mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh si kastaba ha ahaatee raashinkan ayaa la bixiyay xilliga ugu habboonayd oo dadku baahi badan oo abaartu ka mid tahay dareemayaan waxayna sheegeen dadka la siiyay oo bulshada qaybahooda kala duwan ee jilicsan isugu jiray in ay aad ugu faraxsan yihiin deegaanka waxaan joogaa Madnimo meerka uu iga fariistay ariga ii magadmay looda way iga dhamaatay alxamdulillaah arshukrulillaah ilaaha mahadle hay'adda samad kula isiisa raashin hal isii waxaan ka imaaday baadiyaha kore dadkii halka ceelka biyaha ka cabay oo saarnaayeenahay xoolo dhaqataana kor baan ka imaanay baahi abaaro weynahaya ilaahay baa naga bixin karaa arigii iyo loodii way naga farfariisteen dameeri biyo lagu dhaansanay wax lagu dhaansadaa la ahay xoolii wax laga gado malahan raashin bay u baahan dadka raashin u baahan yahay baahi fara badan ilaahay uu naga bixin karaa ayaa na qabtay alxamdulillaah ilaahay bay mahad usugnaatay raashin baan la siiyay half sokor iyo half bariis ah half boosho iyo half bur iyo caag saliid ah iyo caleen iyo cusbo maxamed baarud xuseen warbaahinta istaa tuulada Midnimo Comfort Wajeer.